kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedkii Hirshabeelle ayaa maanta ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa waxaa shir ku duuminayay madaxweynaha dowlad goboleedkii Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa halkaa ku sugnaa madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedkii Hirshabeelle Cali Goodlaw Hussein iyo wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay kaga hadlayeen amniga Hirshabeelle iyo sidoo kale waxay kaga hadleen booliska Hirshabeelle oo soo idlaanay tababarka loona baahan yahay in kuwa kale sidii loo heli lahaa markuu soo idlaaday kulanka ayaa saxaafadda waxaa dibadda kula hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciro. Kulanka waxaa shir ku doominayay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare, waxaana goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Goodlaw Hussein. Dhammaan golaha wasiiraduna waa ay soo wada xaadireen shirka aan caadiga ahayn ay maanta yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inta uu shirka uu socday dhowr qodob ayaa laga hadlay oo ay muhiim runtii u ah dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladdaba. Waxaa marka ugu horreysa laga hadlay in labalaab lagu sameeyo howlaha shaqo ee dowladda Hirshabeelle, in golaha wasiirada xilliyada ay shaqaynayeen ay sii labalaabaan waqtiyada dheeriga ahna ay ummadda ugu shaqeeyaan. Waxaa laysla soo qaaday intii uu kulankan uu socday in wacyigelin loo sameeyo dhallinyarada. Wacyigelintaas oo ah si aysan fikrada qaldan iyo kooxaha jirka aysan u raacin kuwan naga jira kooxaha nabadiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibayna looga soo celiyo ayaa marka ugu horreysa maanta looga dooday shirkan aan caadiga ahayn ee golaha wasiiradu ay yeesheen. Sidoo kale inta uu shirka uu socday waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha amniga oo runtii kan dowlad goboleed ahaan annagu priority ugu weyn aynu ka leenahay in amniga deegaanada Hirshabeelle uu 100% noqdo, weliba haddana uu aad u fiican yahay. Waxaa runtii inta uu shirka uu socday laga hadlay sidii loo xareyn lahaa ciidamada cusub ee iminka bedeli lahaa ciidamada hadda tababarka ka soo baxaya, oo aan rabno in ciidamo tayo leh halkaa lagu xareeyo tababarna uu ku qaato sida aan rajaynayn hadduu alyiraa oo ah dufcadii labaad ee ciidanka boliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa laga dooday ciidamada la xareynayo iyo nooca ay noqon lahaayeen. Waxaa la yidhi marka ugu horreysa mudnaan fiican ha la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Hirshabeelle si boliiska ay uga mid noqdaan. Sidoo kale waxaa la kaloo kulanka intii uu socday layskula soo hadal qaaday in dadka dhallinyarada ah ee aqoonta leh ee dugsiyada sare ka baxay iyo jaacadaha sidoo kale ay ciidanka ay ku biiraan. Taasna waxaan aaminsanahay insha allahu inay hirgelayso hadduu alla ka raali noqdo oo dhallinyaradu inay ciidanka ku biiraan oo amniga deegaanada Hirshabeelle ay ka shaqeeyaan ayaan rajeynaynaa insha allahu tacaala hadduu alla ka raali noqdo. Sidoo kale kulanka intii uu socday waxaa layskula soo hadal qaaday hadduu alla yiraahdo sida loo wajihi lahaa kooxaha nabadiidka ah ee dadka dhibay, iyaduna runtii qorshe cad ayaa laga soo saari doonaa hadduu alla yiraah wasaaradda amniga dowladda Hirshabeelle ay kasoo saaraysaa ama ay kasoo samaynaysaa. Annagoo la kaashanaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta jooga Soomaaliya insha allahu tacaala, mar walba Hirshabeelle waxa ay hormuud u noqonaysaa oo ay hiigsanaysaa Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Tirsan Hirshabeelle kana mid ah wasiirada oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa beeniyey in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ciidamo la wareegeen. Sidaad la socotaan waxaan rabaa inaan raalligelin ka bixino shalay shaqaaqadii ka dhacday baarlamaanka, aan xoogaalna u ahayn. Sidaa la socotaan, shalay baarlamaanku kalfadhigiisu waa u xirnaa, wax shaqaana meesha kama socon. Waxaan rabnaa inaan ka raalligelino sidii qaladka ahaa loo tibiyo arrintaas, oo aysan ahayn inaan baarlamaan shirkiisu furnayn, inaan meeshaas wax dhibaato aysan ka dhicin. Way jirtaa in baabuur ciidana uu tegay meesha oo si howlo kale u gooni uu ka watay shaqo ahaan u aaday. In kala shaki iyo ciidamo kala shakiyay arrin noocaas ay dhacday way jirtaa shalay, laakiin arrintan dambe sida aan u arkayna kelbiyadan laga soo duuray ciidamadan AMISOM oo koofida bulugaale waaba xaruntii ilaaladii baarlamaanka wax shaqaa tooda unbay ku mashquulsanaayeen. Marka sidaad la socotaan, waxaa jira ciidamo kale oo baarlamaanka meesha ku ilaaliya, kala shaki dhinacaas ayaa jiray. Marka in arrintii dhinaca ka loo fasiro laga dhigo in baarlamaankii shalay argushaadu ka timid, in baarlamaanka ciidan soo galay waa arrin aan sali raatoona lahayn. Waan cadeynteedana la shalayna guddoonka baarlamaankuna ma furnayn, baarlamaankan waa inoo xirnaa. Marka sidaas ayaan rabnaa inaan arrintaas ka hadalno ku beenino.
ليبان عبد الله محمد ليبان لكيمان ستار تي في جوار.